السلام عليكم. Oldon horta salaamo fiicnana. Oldon ayaa wuxuu soo wadaagay maqaal uu kaga hadlayo abaalmarinta adna aadan la siiyey kadibna dadka qaar baa kula faalooday ama dadka qaar ama dadka badankoodu ayaa waxay faalo ugu qoreen isaga ama ay kaga falceliyeen maqaalkiisa منافق يا هي سو عباد انت ما تحت افلاديسو يمكن ابن مالك waxaan haysan jiray qof caafimaad qaba laakiin waxaan ogaadeen wadada haysto ninkii ogaadeen isii maxamed cabdi xasan oo ahaan diinta bartay laakiin si qaldan umada ugu fasira wax walba markaa kan uu istaagay in labaad xabsiga lagu celiyo dhinaca soo maamada maxaa ka rabtaa ilaa dadka muslimka ah diinta kale ka leedahay waa ka baxday waa lagu weydiin doonaa idna ka dhaafmayso ilaahu ma yuhuud ahaato annaka inoo tahay maxaa kale iyadoo waa kale diinta bedelisay wixii dhaqan oo dhan ani la soo doonanay dhakhtarada ninka ilaa loo diro xabsi inuu yahay xal kale ma laha kiisada war wadanka ka hadho anaba akhrintooda ka daalay iyaguma daarayeen qoraalka dadkaas aniga iga yaabiyey ani maxay saa ugu falcelinayaan Oldon uu bal maqaalku soo qoray anila wadaago Oldon wuxuu soo qoray waxa weeyaan jas hadal uu soo turjumo English uu ka keenay Soomaali uu turjumo hadalka ayaa yidhi adna aadan baad tidhi adna aadan ha tidhaaho yaa qoray waxa qoray cidda abaalmarinta siisay sababta abaalmarinta u siisay markay qayaxaysay iyo aadna waxay tidhi iyo waraysigii wixii weeyaan okay hadda maxaa isaga lagu haystaaba maxay dadkaas isaga ku haystaa ma hadalkan ayay khalad u arkaan ee admin tiro okay hadday khalad u arkaan dee waa taa adna ha qabsadaan soo maaha fikirka saliimka wuxuu odhanayaa hadalkan qofkaasaa yidhi okay qofkana wuu qoray kana wuu turjumay mandiqa isiinaya in qofkan turjumay qabsado ma fahmin anigu wallahi runba fiican mandaqa isiinaya qofka idhi yacni qofkii turjumay inaan qabsado kii idhi inaanan qabsan kii hadalka soo wadaagay inaanan qabsan yaaba inay ku haystaan iyagoo leh adnu hadalkan may odhan waxaa laga yaabaa inay ku haystaan inay leeyihiin adnu weerarayaan sidee hadalkan haddaad leedahay adnu may odhan okay dadka abaalmarinta siisay adna ayaa hadalka soo qoray waxay kusoo qoreen website-kooda waxay kusoo qoreen farahooda bulshada okay adna waxaa ku tahay hadalkaa iyo hadalkaas oy ciddan abaalmarinta ku siisay kuu soo qortay maxaa ka jira haddaad meel aad adna u marta weyday bejka jaamacadda ay leedahay waa hambalyada wadaagtay oo hambalyeysay yada halkaa ku qora cadaa maxaa adnaysiya diintan aad bedelaysay tumay ahayd iyada weydiiyada soo maaha isaga waxay ku haystaan wallaahi ma faham dawad noo sheegi doontaan ma Oldon baad iska haysataan ood sanifsan tihiin soomaalida qaar markay doodayaanna wallaahi bay iga yaabiyaa doodiiba meeshii way ka rogaan halkay u socotay mooyaan arrintu way guracaanba meel kalesaa ugu tuuraan iminka jas laba tusaale baa ku soo qoraya qaarna wallaahi anigu soomaalida wallaahi waa xaraamaniyo qaar iyagii baa isku laydhiya iyagoon ogeyn bay isku laydhinayaan ama qofkay u hiilinayeen bay ku laydhinayaan horta ciddii spongebob daawan jirtay xalqad baa ku jirtay spongebob uu doonaya inuu hiiliyo saldac kadibna isagoo isla inuu hiiliyo isaga ku laydhinaya موكلي البخيل الشحيح وبخيل البخلاء marka dadkaas iyagoo isla cid u hiila haddana ku laydhinaya markan arko wallaahi waa qoslaa just qofkaad u hiilinaysaa baad duraysaaba marka tusaalooyinkan idin soo qaadanaya kuwaasaan sheegaya qofka ma ka mid a wuxuu ku leeyahay balaaga adna waa rasuul buu yidhi ee iskaga hadha okay Oldon maba odhanba waa rasuul laakiin adiga imika yidhi waa rasuul iyo rasuul u taha magaalada ayaad rasuul soo dirsaday ahda yacni rasuul waxa weeyaan qof la soo dirsaday yacni okay yaa soo dirsaday haddee rasuul tahay gaalada miya qofkan kale videogaas uu wadaagay hadalkaana uu ku qoray kadibna mid baa ka faala bixiyey waa halkay cawajkii soomaalida u saaraan bay imakan tusayaan markaasoo ka falceliyey wuxuu qofkii ku leeyay jaahil foqol jaahil ayaa tahay aan diinta waxba ka yaqoonin videoga wuxuu yidhi qayb ka mid ah maqaalka hadal ma laga qoray video buu weeyaan video buu marka hore asalkiisu ahaa videogii asalka ahaa uu kan qayb ka mid ah soo gooyey jas wuxuu yidhi qayb ka mid ah muuqaalka okay
hadalkan kan waxa uu ka soo saaray hadalkan ah saasa laguma gaalooba jaahil yahow masaga ku yidhi gabadh way gaalowday hataa ma oran gabadh waa gaalo adigu gaalnimada xagga ka soo saartay masaga meesha ku qoranba isa qulubtiisa daalacatayo waxa dareentay inuu leeyahay waa gaalo adna bini aadan baa noo nognina qulubta daalacan karinte kan kale iga sii daranba kana inta uu way saxan tahay ayuu leeyahay hooyaday waa gaalo ku saxan tahay fasaxan nadaliyo markaas wuu qabiil la aade adakii baa si qaadanaya qabiilkii ayuu oranaya yaa ku yiri yaa ku dhisa qodama halkaas yani mawduucii ahaa inaan kanu maqaalkii hadalka laga soo dheegtay bar ka mid ah soo qaaday inta la bedelay ayaa qabiilimka loo tagay qabiil iyo lacaayo awajde mawduuc sidii kalba yar soo bedelayaan hadalka halkiiba meelaan ahayn inta ka soo qaadaan hadana kan kale meelaan ay ka soo qaadaan kan kale meelaan ka soo qaadaan meel kale hadhow la iska biyo shubanaya qabiila la aadaya qaariyogon fahmin bay wixii faalaska bixiyaan bixi faalo bixi ka falceli oo yaqaantooda qaano ogaan baan sidii cawjka uu wada laakiin dadka badankooda ogaanka ma aha laakiin waa dadku waxay la tahay toban shubka hadalka ugu dhaco laakiin iyagii ma fahansaneen inuu hadalku toban shub ugu dhaco dadkaan waxaan ku leeyahay hadalka hadduu adigu toban shub ugu dhaco waxaad ku fahmaysaa markaad meelaha ka falcelisay hadhow qof markuu kuu sharaxo aad fahantid أتى ها ربما ساسا ما وساس كلا الموضوع مركز أركتين أنا ساسا عارف دور شيء كوسا نقطة سكو قولنا هذا الكو طبعا شو كوجو دعاء واحد استاد أركتين وطبعا شيء كوع العلي هذا أنت طبعا شيء وقته هنا كوع العلي سنها كف العلين بس كذا عمو قف إنه تسأل عن ساق هذا نيا وايو ضد بدنا نساس قالوا إنه عاطف كلا بس قف كاس ما خلاص ولا تهدي قف كاس يقول لها أوكي مرة أنا بس لكن فعلا halkaas faala ku qoray meelo kale oo faala ku qoray page-kiisa isaga de Facebook oo gaarka ah qofkan ka soo falceliyay inta waa isku mid waxay noqonaysaa in imaqlay i arkay anuguna wala iibsan karaa yani anigana waa la iibsan karaa cidii de qofka sidoo arko waa caadi qofka wuxuu arkaa in aduna ay lacag kaga soo cunayso dadkaas hadallada ay tiri oo wax caadiyan u yahay hadalladaas lacag lagu cuno diinta ina tiraahay bay madalay dadkii aan adaan jirin dadaan ogeyn waxa jira dadka la soo xiriira faraha bulshada kala soo xiriira xataa adaan ku garanay hada adigu waxba adaan Facebook-gaaga ana soo bandhigin hatta ay kula soo xiriireen haday ku arkaan inaan qof firfircoon tahay inay kula soo xiriirayaan waxay ku oranayaan waan ku qaadaynaa dabadan ku geenaynaa shaqan ku siinaynaa just like waxaan doonaynaa inaad tahay diintii waan ka baxay dad baan anigu aqaana idinka war haddaan sameeyo just waxaan doonayaa in dabada markay geeyaan inaan ku dhahay diinna kama bixinaa isiyaana dhalashada may kala noqon karaa كورونا دينا كما بحنا ولا قتل أنا كذا عمر مرة ما كان حكي هذا نوع عاصة إحنا كذا دت كذا عنا دان أقولين ويان دي مركا بس أنا دت كنوع عاصة مك هذا فعلا ده أسقف بحيي دت كلام كحنا أركاني ليهين أركاي ولا يبسن كراني أنا ولا يبسن كرتانا داني أنا وايد دي مك أدنى بالمرين تاو حكوا هالشيء هل مليون يبر دوات يعني 1.4 مليون دولار bay ku heshay marka dadka waxaan leenahay waxaad bedelisaan bas ka yaray waxaad keenna deena ku maqlaan dal qof la iibsadaa tahay nasuuq jiba keenna